gargaarkan oo noqonaya kii saddexaad ee Puntland ay u dirto magaalada ay fatahaaduhu saameeyeen ee beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka kooban yahay 12,000 oo kiish oo loogu talagalay 7,000 oo qoys, waxaana sida 21 gawaarida nooc loo yaqaan cindhimeedlaha. Waa kan Sheikh Fa'ad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland oo sharaxaya gargaarkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxay sidaan raashinka ay sidaan marka kiishash loo rogo waxay noqonayaan 12,733 kiish ee raashinka. Waxaa loogu talagalay 7,000 oo qoys. Qoys walba waxaa loogu talagalay in la siiyo 25 kilogram oo bariis, 25 kilogram oo sonkor, 25 kilogram oo bur ah, 4 kilo oo timir ah, 2 caagadood oo saliid ah. Waxaa intaa madaxweynuhu heliya dhar cusub oo dadka reer Puntland ay diyaariyeen oo iyagana baabuurta saaran. Madaxweyne dhaqaalihii aynu isku darnay dowlad iyo shacabba wuxuu noqday lacag 420,000 oo dollar ah. Insha Allahu Taala xisaabteedana iyadoo tafsiila lagu soo gudbin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan ka baryaynaa annagana inuu nooga dhigo sadaqadii wadi iyo geeri furatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha reer beledweyne inuu dhibaatada ka qaado, dhib dambana Alla subxaanahu wa taala uusan kusoo kusoo celin. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta Puntland oo mahad celiyay dadka ka qayb qaatay gurmadka loo fidiyay walaalaha reer beledweyne. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo dowladdu ugu horeyso oo culimadu ku xigto oo dadka samawadayaasha ku xigaan oo dhallinyarada ku xigaan isxilqabayaasha ay aadka u shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxayna muujinaysaa dadka sida dadka reer Puntland ay u garab taagan yihiin walaalahood. Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay oo sagootiyay gaadiidkan raashinka sidahe oo loo diray magaalada Beledweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo sheegay in Puntland garab taagan tahay dadka reer Beledweyne ee fatahaadu aysan, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in xal waara laga gaaro dhibaatada soo noqnoqota ee fatahaada magaalada Beledweyn. Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar in lala gaaro dadka walaalaha ah. Waxaan Ilaahay mahadiisa inay u kaceen dhallinyaradii, culummadii, iyo garadkii, iyo dhammaan, iyo dowladdii oo isku dubaridaysay qaybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysa bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan. Wax walba oo hanti oo la haysta, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi, intaba ay halkaa ku baabeen. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qayb ka mid ah celinta. Waana rajaynayaa iyada oo maamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe, iyo dhammaan cid kasta oo jecel wanaagga in Beledweyne gurmadku uusan noqon cunto keliya, aafadan soo noqnoqonaysa in xal waara loo helo oo runtii si dhab ah dhibaatada intay meesha ka imaanayso loo xiro. Waa webi mar walba, marna waa uu yaraadaa, marna waa uu soo bataa, laakiin sida dabiiciga ah way adag tahay webiyada adduunka oo dhan. Fatahaada noocaan webiyadu markay karkooda gaaraan waxaa loo helaa xal iyo meelo ay biyaha ay u leexdaan. Marka waan rajaynayaa iyadana inay taas oo kaleeto ay mar dambe nagu dhicin. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena way ay dhiman yihiin. Garowa ugu horreysay gaalgacayaa laga baxay, maanta halka boosaasay xoogooda ka yimaadeen. Markii ay fatahaaduhu ku dhufteen magaalada Beledweyn ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay ka qayb qaateen in gargaar loo fidiyo magaaladaasi ay fatahaaduhu saameeyeen. Cabdirashiid Ismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.